waxyaaki isku soo noqdo naxsan daawadaali loo xad naga socotaan televisionka STN barnaamijkan hoggaankan ku jirna haatan waxa si toos ah u gudbeynaa qaybteena xaaladda dalka wa qayb ala barnaamijkan ku eegina ku falanqeynaa rimihii ugu dambeeyay ka taagan dalka todobaadii la soo dhaafay waxa aad iyo aad loo hadlayaa warbixinta ee BBI da waxana falanqeyntoona manta waxyaabaha qaar ee warbixintaas si ku jiro iyadoo todobaadkan madaxda xoolaqatadana shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxayna ka hadlayeen warbixinta arrimo dhowr ay ka hadlayeen arrimaha sidoo falanqeyntoona waxa soo kala socda qaar ka mid ah madaxda haweenka ee dalkana ayagana shir ay qabteen arrimo badan ay ka hadlayeen ku aadan BBI da arrimaha si arrimo badan oo falanqeyntoona barnaamijkan maanta waxaa martiigu ah oo arrimahana la falanqeyn doonto senata falxada deqow iimaan ayaa barnaamijka marti noogaona la falanqeyn doonta arrimahan arrimo badan ayaa miiskan oo saaran barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socosiin doona waniga waa cabdinuur cali alxaaji senata ku soo dhawow studiaha STN kuna soo dhawow ee barnaamijka mahadsaned cabdinuur waxaan salaamayaa horta muslimiinta dhammaan maanta ay jimco tahay jimco wanaagsan aynii leeyahay daawooyinka iyagana na daawanaya maanta soomaali maxamed guud ahaan waa inii salaamayaa aadaana u mahadsan tahay maanta halkan igu macnaha igu casuuntay inaan waxyaalahaad i weydini doonto BBI ku saabsan inaan ka fadhigelin doono garsay aad baad umahadsantahay senata sidoo kale waqtigaad aad ku mahadsantahay ugu horreynta haddii aan ku bilowno waad la socotaa waddanka o dhan maalimi la soo dhaafay aad baa loo hadlaya warbixintan BBI-da maaha horeysa warbixinta lasoo sheegay sanadkana soo dhaafnay warbixinta koowaad ayaa lasoo saaray waad joogtay Bomas of Kenya marka haddana waxaa soo saaray warbixinta labaad marka hadalayn badan ayaa jirta intaan gudagelin falanqaynta guud ahaan markaad fiirisa warbixinta lasoo saaray adiga sidaad u aragtaa muu malayneysaa inay soo saartay waxyaabaha kenyaanka ay guddiga u gudbiyeen iyo waxyaabaha adiga maadaama madaxa tahay aad la wadaagta guddiga mis leedahay in warbixinta lagu soo diray dadan waan joogay Bomas markii u horo BBI report kala soo bixinaye kadib dadkii guddigii loo sameeyay BBI-ga inay safar sameeyeen 47 county-ga ay ku soo wareegeen oo dadka maaragtay opinion code ay raadinayeen marka ani ahaan haddaad su'aashad i weydiisa ka jawaabo si daacad ah reportkii daraadtii lasoo sii daayay oo Bomas lagu soo bixiyey ma aha si daacade macnaha may usoo saarin views-ka dadka macnaha la guray 47 counties-ka loo wareegay ma qabja garaynin marka uma maleynaya inay dadka views-kooda soo saarin markaan kasoo tagna si guuda arinta aad iyo aad loo hadalhay BBI-da waxay ku saabsan tahay arrimaha ku saabsan doorashada iyo isqabqabsiga jeer ka dhasha taa ugu dhaxan aranay Raila Odinga iyo madaxweynaha inay isu yimaadeen handshake u dhacay guddiga inay soo wareegeen aadna loo sugayay inta warbixinta ay soo bixin waxaa aad loo hadalhayay in isbeddel uu ka imaan doono qaybta sare ee executive-ka in ra-iisul wasaare arrimaha noocaasi la sameeyo marka su'aalaha dadka inta badan isweydiinaya waxay tahay doorashooyinka iyo isqabqabsiga jeer doorashada kadib dhasha BBI-da jawaab muu heshay xal ma keenta haddaan seegno maya xal may keenin cabdinuur haddaan runta aan sheego reportka constitution keena si fiican u kala dhidhigayaa sida maaragta doorashada iyo habka loo qabanayo laakiin BBI markay farageliyeen macnaha waxyaalaha doorashada siday u dhacayso hadday ka xun tahay waayo doorasho walba laba qayb umay ama qof baa reyni ama qof baa maaragta wayni waxay raadinayeen marka qaylida badan waxay ka imaataa dadka aan waxba helin wayna fiican tahay macnaha inay qayliyaan because waxay doonayeen inay waayeen laakiin in maaragta buuq iyo qayli iyo wax maaragta aan macno lahayn lagu daalo ma fiicna BBI-na ma kabja garaynin electionka markuu dhaco sidii maaragta hadday kasii dareen marka laakiin waxa soo kale leeyihiin senata markii laga soo tago madaxweynaha ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha in la sameeyo laba ra-iisul wasaaro ku-xigeen waxay leeyihiin in la sameeyo sidoo kale xafiiska qofkii nambarka labaad soo gala u noqdo hogaamiyaha mucaaradka usoo gala dhanka iyo baarlamaanka hadda waan aragnay qofkii nambarka labaad soo gala banaanka ayuu taagan yahay banaanka ayuu ka qayliyaa marka haddii la sameeyo ra-iisul wasaare laba
ra'iisul wasaaraha ku xigeen la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen la sameeyo sida BBI ay leedahay ra'iisul wasaaraha uu ka yimaado dhanka iyo baarlamaanka uu ka yimaado xisbiga uu badan u yimaado hoggaamiyaha mucaaradkan uu ku jiro baarlamaanka sawirkaas si warta dane horta sawirka si cadaaladnimo ma loo sameynin sheekada BBI ay wado waayo madaxweynaha aan waa sheekada hadda winners take it all ay leeyihiin weli si fiican may u faahfaahinin BBI waxay ka macnaha ay ka wadaan because madaxweynaha partiga asagaa la imaani kara asagaa prime minister iyo deputy prime minister keeni kara baarlamaanka marka dadka u badan asagay noqoni doontaa annagoo kale hadda xoolo dhaqatada ma waxbaa noogu jira weli ma ogin because clear may imaanin inay macnaha ay winners takes all inay tahay wax la wada qaybsan doono guud ahaan dadka Kenya oo dhan garti aad baad umaadsan tahay arrinta kalena oo aad loo hadlay waa arrinta ku aadan guddiga doorashada waxaa sidoo kale ay leeyihiin BBI da waxa lagu sheegay in guddiga haatan joogo Chebukati tiimkiisa in la diro guddi cusub inuu imaado marka waxaa sidoo kale ay leeyihiin xisbiyada siyaasadda inay door ka qaataan inay soo xulaan komishanrada IEBC waan la soconaa waddankan markaad eegto guddiga doorashada waqti kasta doorasho ay soo dhawaato guddi waa la bedelaa warbixino kalena waa jiraan oo horaan lasoo saaray guddiyo kale ay ku taliyeen inaan lagu degdegin in la bedelo guddiga doorashada waqtiga doorashadu soo dhow yahay marka arrintan IEBC iyo BBI markaan sii fiirna ma umaleynaysa inay xal tahay adigana maxaa kula haboon in guddiga doorashada lagu sameeyo daneyn arrinta ka hadlayso waxaa weeye IEBC in ombudsman loo sameeyay karo iyo hoto arrinta judiciary-ga wax ma aragtay lagu ciyaari kara ma aha baarlamaanka iyo executive-ka waa laga yaabaa inay ma aragtay ay isla quud qaataan isla socdaan isla qoslaan laakiin judiciary-ga in ma aragtay waa wax independent ah in ma aragtay la dhaxgala ma aha IEBC dadka qaylida keenay saan ku sheegay waa dadka always laga reeyo dadka raba inay bedelaan IEBC staff-kana waa dadka ma aragtay ayagana laga reeyo markay imaato election-ka ama doorashada marka macnaha hadda cadaalad darro iyo waxay keeni ma aragtay kalsooni la-aan marka qofkii meesha la keensade uu partiga uu rabo uu keensado is like referee-ga referee macnaha aa meesha keensato ood rabto saad rabto inaa adi uu ma aragta u maamusho marka ilama haboono in ma aragta judiciary halda IBC-ga in la farageliyo oo siday tahay in lagu dhaafo oo la bedelin mar walba kartaad bad maastay wali waxaad nagala socotaan television-ka STN barnaamijkan hoggaankan ku jirna maantana gudaan waxaan falanqeynaa arrimaha ku aadan warbixinta BBI-da iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaana barnaamijka martinigu aasanata falxada dheeqo imaanoona la falanqeynaysa qodobooyinka qaar ee warbixinta ku jiro iyadoona qeybaha kale barnaamijkan aan fiirin doono shirarkii toddobaadkan lagu qabtay magaalada Nairobi khaasan ay yeesheen madaxda xoolaqatada qodobooyin dhowr ay madaxda soo saareen arrimahaasina fiirin doonaa iyo sidoo kale shirkii ay qabteen haweenka ayayna ka hadleen warbixinta BBI-dana waan eegi doonaa aan fiirina senata arrinta kale oo aad loo hadalayo ee BBI-da soo jeedis waxay tahay in meesha laga saaro kursiga wakiilka dumarka ama women rep loo yaqaano dadka qaar way soo dhaweeyeen qaarna way ka horimaadsan yihiin markaan sii fiirna madaxda xoolo dhaqatadana way ka hadleen waxay dhaheen hala soo celiyo dhanka iyo kursigaasi women reps-ka adiga waxaa tahay qof dumara ee ku jiro dhanka aqalka senatka ray ahaan ma kula quman tahay in meesha laga saaro gebi ahaanba kursiga women rep-ka daanan dinuro aan constitutional leenahay constitution-kana si fiican u faahfaahiyay two-third gender rule 47 ka markii lagu introduce gareynayay markii devolution ay la keenay constitution-ka two-third gender dumarka in ayagana ay ka qaybsadaan waxay ragga ay ma aragtay ay sameynayaan ay ahayd markii laga saaro at least waa mahadsanayni asa dumar inaa ma aragtay at least kursiyana la siiyay oo youth-ka iyo dadka ma aragtay camoorta iyo dumarka macnaha ay ku caawiyaan marka aad ka qaado 47-kii two-third gender-ga weli maad gaarin constitution-ka uu sheegay marka ani ilama haboono aniga waxaan ku jiray dumarkii maalin dhaweyd qaylinayay leaders-ka oo lahaa 47-ka hala soo celiyo
yaan ku jira marka aniga kuma taageersani in laga saaro marka waxa soo kala si socotaa sanad marka aad eegto waxay leeyihiin BBI waxay leeyihiin marka la saaro women reps ka in county walbo ay helaan laba senator hal raga iyo hal dumar marka bartaan ka war maladaan si eegno Abdunuur horto maalin dhaweed waad aragtay dagaalkii ka dhacay markii xoolo la qaybsanayay rasmiyalkii countyasha senatka ay revenue oo 4 bilood nagu qaadatay sheekadaasna waxay ahayd 47 en maxal dhaha senators out of 47 markii rasmiyalka countyasha loo qaybinayo waa ina threshold ay gaarto 24 een maalin marka sheekada BBI na way ku dhaxbateen marka een anagoo macnaheedu senators waan fariisane because waxa jirta process oo ma aragtay een lagu rido een ama vote ka ama kuuraha oo countyasha loo rasmiyalka loo qaybinayo een say rabeen in noqon weeyse marka sheekadan waxay la imaadeen in 94 senators one woman one man each county inay macnaha ka soo doortaan marka waxaan yar arkaa inay si yar oo cadaalad darro ay tahay because voting system key haddana isbedeli haday tahay macnaha partiga ugu badan inay soo gashadaan macnaha say rabaan inay manipulate gareynayaan in san no maria kan no macnaha countyasha lacagtooda san no noogu vote garee hadhow dhahayaan marka dad aw geeday rabaan inay ku soo buuxiyaan 94 senators hadaan ka hadlo dhinaca dumarka anaga dumarka hadaan nahay 47 ki oo na caawinayso oo affirmative action ki aad naga soo gooyseen waxaadna keenteen senate ka on resource haysanin shaqadoodana ay tahay just oversight oo aad xoolii macnaha raasimaalka countyasha loo soo macnaha loo soo riday inaad ka ilaaliso sidii ay ku baxday dubarkii wixii ma sameyn karaan ragina way manipulate gareynayaan marka ani ilama haboono 94 two senators in laga soo doorto countyga aniga waxa ila haboon 47 kisee ahayd inay ku dhaafaan national assembly ga women rep ka 23 ga because 70 extra seat ay dhahayn 23 ga say rabaan ha yeelan meel ay rabaan ha geystaan laakiin 47 ki inay anaga noo macnaha daayaan say ahayd and senators kana 47 kina ay sidi ku daayaan 12 nomination ka ayagana inay daayaan because aniga I'm part of the nomination ka oo party ga macnaha i doorto inaan sitin and people inaan macnaha aan matalo and which it works marka hadii la gooyo nomination ki 12 ka 47 ki dumarki waxba meesha anaga nooguma jiro. Okay, senator BBI ka horo dadka qaar waxay dhalisanayeen shaqada aad qabanaysan dadka nominated ka daana qoto nominated MP ama nominated senator ama nominated MCA marka dhankaadan ka hadan la experience ka intaas ku jirta baarlamaanka waxyaabi aad u faayiday dadkii aad mataleysay iyo doorka aad ka qaadatay inoo difaacida inoo countyada markaan si fiican maadaama senator aad ku jirta daneen Abdunuur horto county walbo macnaha county qaar waxay qabaan elected iyo nominated sida hadda aniga oo kale Mzee Haji Senator Haji waa elected aniga nominated en sa ogtahay Mzee Haji waxa laga dhigay chair BBI nafas mu u haynin u mashquula BBI ku mashquulsana marka nafas mu u haynin in ma aragtay waxyaalaha ka dhacayaan senate ka oo bacnaha oo county ga ku saabsan meeshii anigu imarka igeliye oo authority uu siiye inaa wax alla wixii countyga ku saabsan ani meeshii u joogo sidii kale mar sabito kale idana the same this nominated ajirta senatageeda sometimes markuu joogin iyadu waca waxyaalo badan ay macnaha ay ii furtay because waxaa jirta some nominated iska joogaan oo maaragtay hata voting la siinin inay countyga u vote gareeyaan laakiin ani privilege Haji isiiye wuuna ku mahadsan yahay sheekada revenue-ga markay socotay 4 bilood gurigeyga ma seexanin because intimidation and shaqada hata maxan marmar basement-ka parliament-kan yaan freezing for like from 4 in the morning intimidation iyo ma aragtay cagajugles iyo you know waa aragtay gazette-ka si noogu la soo saaray maxan igala bixini so party-ga way ku manipulate gareynayaan waxay ku dhahayaan hadda saan sameynin saan rabno saan aan ku yeelayna
لكن أنا جوا حاس مسي أركن ما أركن هذي اللي يربي حيا دت كان مدة جيستا أو باتي جيجا مدة جيستا مرة عن دت كي جي أي مقدة أو ما أركت ماشى وحي اللي جي إن عن دت قد قالوا دت كي هدان قد قالينن أون ده أنا جا شق ذي اللي يربي حيا ما مرة أوحي الدولة ده إشي جي زمس باتي وإشي جايو ما من يجيلين بكوس ما إله فينا أنا ما إله هبونين so and nomination kan idana dibkeeday leedahay but in a way in a way waxaana laga yirfaayda okay sarta arinta soo qaaday dooda ka taaganayd dhaqaalaha countyda saa sheegtay afar bilood ayaa dooda ay socotay caga jugleen iyo in ni cabsi galiyo senator qaar in la soo xiro buuq badan ayaa tagna marka waan aragnay in senatku kala qaybsanaa waxa jira team Kenya oo idinkaad ku jirteen oo difaaciisay in county walbo ee lacagaha si sax loo qaybiyo iyo qol kale waxa rabnaa igina in one man one vote one shin lacagaha loo kala qaybiyo marka su'aashan rabnaa ku jiraa senator ee arintaas maxaa casharad ka baratay markaan sifeen waayo waxa isku haystay lacagihiin countyada loo qaybiyo dad baan raacay oo ayagu lacagaha countyada ugu darsamayaan dadna waa in ka hareen marka maxaa casharad ka baratay dhan siigno arinta ka taagan senator horta abdinuur oo in maxal da Kenya markay heshay xornimo 50 years down the line waxaan ku jirnaa nacnaad waxno aqoonsana inaan nahay Kenya ma nahayn some outsiders second citizens amana no laqab marku devolution imaade at least wa mahadsanay waxaan dhanay rest of Kenyan kamidne anaga wa Kenyan anne and countiya shaluz gareynayeen oo lacagta waynaayeen 18 aneen for agenda ga markaas revenue ga la rabay in la mariyo in 24 la gaaray sax marka countiga en Elgeyo Marakwet Murkomen senator Murkomen senator Machakos senator Kabaka senator Kakamega senator Malala senator Meru senator Linturi senetagi waxa imaade Kericho senator Aaron and then todobay ahaayeen kan remember the other two todobay ahaayeen todobadii stood up with us waxay dhahayn dadkan 18 county gan lacagta waynaayo waa Kenyan anaga lacagtana la siinayo waa Kenyans ane so hadaan Kenyans anahay waa inaan u istaagno countyasha lacagta laga goynaayo sababta laga goynaayo waa ka they need it waa Kenyans marka ayagana ma haddu ayaga haday ahayn lacagta waa nagala say rabeen ay macna u noqon lahayd marka waan u mahad celinayna in ayagana abaalkoodana ma gudi karno een mid kale lacagta wixii nooga la goynaayay dibka dhan waxa keenayo waa governance ana hadaan ruuta ahaan an qof isoo dira male laakin ani ahaan as my view governance ka ayaa no keen dibkaneeto ma fahantay wixii noo keenayna waxa way every financial year lacag ay celiyaan especially for example any county gigan ka hadlay lacag uma baahni liinay dhahan waa niga la goyni why niga la goyni because after every financial year lacag la celiya dadkii soo uma baahno lacagti governance ka inay dadka ay wareystaan ay dhahan dhageysta dawladdi lacagtan ay soo dhiibtay en dad weynihi macna inay u dhigaan maxaal dhahaa ay shir u qabtaan ay dhahaan lacagtana soo hartay inaa celinno ma rabno maxaa inii daran oo nigu la sameyn kara transport ay noqon kartaa iskuul ay noqon kartaa health ay noqon kartaa anything dadweynaha inaad wareysato way maxaa u baahan tihiin marka kala badi wixii countyasha 18 ka anaga noola aragsanaa waxa way after every financial year lacag la celinay dadkii u baahan so governors at maana to blame ayagana waxa halada mas'uuliyadooda ay ka gaabiyeen yes adbu master senator arinta markan ka sii tagno arinta kale oo la xariirta countyada fiirineyna bba waxay soo jeediyeen in 35% countyada lacagaha loo kordhiyo hadana waa 15% fikradaas bba ay soo jeeyay adiga sad waragta waa fikrad fiican muhiim ah 35% kan wuxuu yahay horta waa inaan ogaano wixii uu na anfaci inuu yahay function kili haday ay without resource uma baahnin function without resource waxa la raba 35% kaas waa arin aad u fiican anaga xoola dhaqatada way noo fiican tahay laakiin
resource ka ma wada taway waa inaan ogaano horta muhiimma ha inaan ogaano gartay markan ka sii tagno arintaasi arin kala jirta idina la socoto countyada waa arinta kuwaadana caafimaadka la socoto caafimaadka tan waxay u socotaa dawladaha countyada waxana la soo jeediyay in la sameeyo gudi gaar wa caafimaadka health commission la yiraado marka arintan caafimaadka la sameeyay sad waragtay waxa soo kala raacin rabaa arinta kuwaadana dhalinyaradana in la sameeyo youth commission labada baladaas ku qabato biba ay soo jeediyeen hal mo noqonaysa co health commission iyo arinta dhalinyarada taas iyo youth commission arinta horto arin aad u fiican oo arin aan hadan ka horjeedo ma aha waayo in ministry of education markay ku jireen TSC waa laga bixiyay TSC ayaga gaar isku maamulo bishaarkii macallimiintii ayagii wixii dhan ismaamulo marka health commission ka iyo nash iyo youth commission ka waa arin aad u fiican in kama horjeedi in hadii amendments loo sameeyo ayaga gaar ahaan isku maamulaan aniga waxba kama qabin asoo dhiibaysa garti aad badan waasanta wiil waxaad nagala socotaan television ka STN barnaamijkeena hoggaanka ku jirna wiilal waxaan falanqeynna warbixinta BBI da waxyaabihii ka soo baxay iyadoo wiilal hadlaynaya socoto waddanka oo dhan dadka ay aad u falanqeynayaan arrimaha BBI da senator Falxada Diiqow ayaa barnaamijka martiin oo nala falanqeynaysa arrimahan BBI da hadii aan si wadna barnaamijka toddobaadkan madaxda xoolo qaqada ayaa shir ku yeesheen magaalada Nairobi waxayna falanqeeyeen warbixinta BBI da qodobo dhowr ay soo saareen waxaan imi karaa inaan eegno shirkii ay ku qabteen magaalada Nairobi iyo qodobooyinka qaar ay ka dhawaajeen aan imi karaa inaan eegno We would like to reiterate that we want to enrich this process so that it is true to its objective of having cohesive, inclusive, equitable and equal Kenya. The BBI is a proposal to amend the constitution and the laws so as to attain the aspiration of Kenyan people. As such, it is not cast in stone and we propose the amendment by pastoralists to be taken on board. Not only is BBI a constitutional process, it is a political process. There are two key interests that are represented in the BBI as it is currently proposed. One is a group that wants a one man, one vote, making sure that resources and representation go in a certain direction. The other group is whose interest is represented is a group whose interest and whose experience is informing pre-election coalition and breaking them immediately after election. And if you read through the BBI proposal, constitutional amendments, you will see that in very clear black and white. So what we're saying is that we must be heard. And what we cannot continue suffering. We demand that our issues be considered. And this is not a process for one person. This is a process for 47 million people. Yes. So what we're saying is this. This is, in fact, I'm very happy that one of our members here gave us the right word to use. This is a proposal to amend the constitution. If you can amend the constitution, why can't you not amend a proposal to amend the constitution? Yeah. We'll be cheating our parties, we will be cheating the country if we go and say the pastoral community is happy with the document. We have issues, these are the issues. Yes. The people of Kenya, you have heard us. We are waiting for that discussion, and I think when we get there, where we are part of the consensus, give and take, and we have our reasonable minimum. Our chair for FCDC has said it. We are happy with some of the gains in the BBI. We are not happy with some of the proposals in BBI. Have flagged issues, certain critical issues as a result of our informed interrogation of the document. The document was launched on 26 last month. Yesterday marked the beginning of the outreach program. So we are making an informed interrogation and we will be engaging the two principals. Yes. We'll be engaging the two principals to see whether some of the key issues that were flagged can be incorporated in the document. And that is the essence of this particular group. waxaan aad loo falanqeeyay dhanka arrimaha BBI da kulan saacado badan qaatay kadibna ay la hadleen warbaahinta senator hadii dhankaadan ku soo noqdo waad joogtay shirki waad joogtay meetingkan aad ku jirtay arrimo badan ayaa la soo saaray ay ka mid yihiin in kursiga haweenka in la difaaco in aqalka senatka in la xoojiyo arrimaha countyada waa laga hadlay in la ilaaliyo maslaxada dadka xoolo qaqatada aan isku soo wada duubno shirki aad ku jirteen hoolka
iyo markaad soo baxdeen waxyaabaha baad isku heshiisan bal haddaad noo soo korto iyo waxyaabihii halka laga sheegay iyo wadada ay qaadan doonaan madaxda xoolo-dhaqatada oo adigaad ku jirto. Waa runta waan ku jiray shirka 8 saac oo subaxnimo saa un bilowna ilaa 9 saac galabtii aan ka baxnay. Waan sameynay maxaa la dhahaa press conference aa arkaysay. Waxaa nagu kalifay waxay ahayd markii guddiga b b i ay countiyaasha ku wareegayeen waxay gurayeen dadka ma aragta views-kooda xoolo dhaqatada dadkii macnaha leaders-kii dhiibtay proposal-kaas waan ku jiray k i c c ay joogeen annagoo badan oo xildhibaanyaasha xoolo dhaqatada markii ay loo akhriyay proposal-keena way la dhaceen waxay dhaheen interviews aan gurayne oon aruurinayne waxa u fiican proposal-ka xoolo dhaqatada ay keeneen. Maalin dhaweed markii la launch gareeyay b b i report-kii aan dhiibanay annaga kelixna ma aha dad badan oo report-kooda dhiibteen may soo gelinin b b i report-kii. Marka annaga waxaa nagu sii kalifay inaan isku imaano oo hadalno oo dhiibano ra-yigeena waxay ahayd markii dadka hogaaminayay b b i report dhaheen siday tahay yaa lagu marinayo macnaha wax oo lagama bedelayo waayo dadka views-kiisa ma may capture-gareynin the report soo hanaaqii baa noo keenay inaan aan fiirsano dib iskugu laabano fiirino wixii naga maqan ijaara iyo wajiya iyo mandera kursiyay ay codsadeen b b i report-kii ma la soo gelinin annaga xoolo dhaqatada waxaan ku hanaaqnay kursiga nii weydiisanay kursigiina miina gelinayn report-kii at the same time-na report-kii xoolo dhaqatada dhiibteenna mayna gelinin marka annaga maxaa noo yaala meesha way report-kii waad soo sii dayseen waxba nooguma jira marka waxaan aada iyo aada macnaha ugu careysnahay xildhibaanyaasha iyo governor-sha ka imaadeen dhinaca xoolo dhaqatada oo taageerayaan report-ka b b i waayo waxa ku jiro may fiirinin waxa oo macnaha xoolo dhaqato ugu jirto malaha wax dhalinyaro ku jira ma aha wax horta annaga macnaha na anfici oo ku jiro report-kan ma jira marka markay leeyihiin report-ka siduu yahayaan macnaha ku rabnaa waa inay dadweynaha u sheegaan ay dhahaan waxay macnaha ay u taageersan yihiin ilaa annaga xoolo dhaqatadana ma taageersanin b b i report-ka because waxa annaga shaqsi ahaan noo eg kuma jiro marka saa awgeed ayaan u sameynay report macnaha press conference-kii inay codkeena la maqlo. Okay, senator, markaad firiso saddexda county Wajir, Garis iyo Mandera, Mandera ayaa la siiyey hal degmo baarlamaaneed ama one constituency, Garisa iyo Wajirna lama siinin. Waxaana soo kale la socda markii la gudbinayay warbixinta guddiga la hadlayay xitaa dadka Garis khaas ahaan dadka Ijara oo ay guddiga u sheegeen waxay dhaheen hana la siiyo county iyo hana la siiyo constituency wixiin lama soo saarin. Garis Wajir si lamid a waxay codsadeen in la siiyo constituency. Marka haddaad tihiin xoolo-dhaqatada arrintaad ka horimaadaysaan maxaad uga horimaadaysaan danaha dadka shacabka miya mise waa arrin ku salaysan siyaasadda guud ee waddanka markaan sii fiirin? Horta siyaaso meel walba wax walba siyaasa uu galaa Cabdinuur. Haddaad dadkaada adoo siyaaso macnaha fiirinayso dhinaca siyaasa dhowrayso xaggoona dadkaadaad u doodi marka annaga population-kii 2019 markii la sameynayay census-kii dadka xoolo dhaqatada way badan yihiin oo half of the population of Kenya iyagaway marka si ma aragta cadaalad daraa markaad u yareyso waxay tusini macnaha inaad nabahdilaysiin inaa maaragtay wixii oo Kenyans kale ay qabaan aana qabi karin aad na tusaysiin marka annaga report-ka haddaan xoolo dhaqato nahay wixii dadkeena guud ahaan oon macnaha aan anficaynin hadduu ku jirin annaga waan diidnay haddaan macnaha dadka xoolo dhaqatada aan nahay.
okay markan soo wada koobno arimahan dhanka iyo BBC markan waxa leedahay waxaan u warimaasan hadaan nahay madaxda xulqatada wax dan ugu jiro dadka xulqatada malaha marka taawgeedad u warimaasantay yes aad baad u maasantay waxaan u sii gudbinaa qaybaha kala gidsan todobaadkan waxa soo kala jiray shir kale oo madaxda qaar ee haweenka ay ku qabteen magaalada Nairobi waxayna ka hadleen arimaha BBC da balanayna waxyaabaha ay ka dhahayaan arimahan ku aadan ka BBC na baada ya kuichambua maanake tumeita wale wataalamu ambao wanaweza kutuchambulia. Baada ya kuichambua tumeona kwamba mwanamke hakuna vile anafaidika na BBI. Kwanza wameondoa wale wanawake 47 kwa kila county ambao kwao sisi tulikuwa tunaona tunakuwa represented, tunawakilishwa vilivyo kwa sababu kuna mmoja wetu pale. Lakini sasa tunaona wamemuondoa yule na wamepeleka Senate ambao sasa wamepeleka Senate wanawake 47 na wale wengine watakaongeza baadaye. Lakini vile vile tunaona ile ule muundo ambao wameuleta National Assembly kuchagua wale ambao wanawaweka pale wanatuambia ni wanawake 70 lakini ukipitishiwa vizuri hakuna garantii kwamba ni wanawake 70. I want to just capture what my colleagues have, which any constitution making process engages a sector is from the point they were at, that if you had secured some gains you are either going to engage to expand, promote, or increase those gains. In this particular BBI, the women of the Republic of Kenya are losing. At no time did the 47 women, and majority of the members in this table, are from the 47 women reps. At no time did they send a memorandum or call a press conference or engage the BBI team with the request that they remove 47 seats and purportedly transfer them to the Senate. It's so sad when the BBI is supposed to talk about inclusivity, about shared prosperity, about equity, and yet when we went through the document, there is absolutely nothing about those principles. Secondly, this issue, when you look at it from the top, the president is not going to have a running mate. He will elect a vice president or a deputy president after. That tells you that there is no guarantee that a woman will be a deputy president. When you look at the position of a prime minister and a deputy prime minister, they will be elected by National Assembly. The National Assembly, which will not have women. And even if it will have women, quote unquote, it will be a woman that is decided by political parties. And personally, where I come from, I represent a region called Pastoralist. We are 108 members of parliament. We had our meeting, 109, yesterday. And our position is clearly, we gave 11 conditions, including the 47 women must be reinstated in the National Assembly. shuray qabteen qaar ka mid ah haweenka ee dalka ee wayna ka hadleen arrimaha ku aadan ka iyo BBI da senator ee shirkaasi soo kala wad joogtay waxaana lagu sii xoojinayaa wali in leeyihiin haweenkana in waxyaabaha aranna ka muuqdaan ay leeyihiin ka BBI da marka shirkaasi aad joogtay maxaa kala ka soo baxay markaan siigno oo aad ugu imi hormaasintiin arintan BBI da daneeg Abdunnur horta dumar ka meesha jooga waa 47 women rep la soo doortay ee kursigi ay ku taagan yihiin hadda ama ay ku soo galeen ayaa laga saaraya meeshii en county assembly go kale ama nominated ka sidee do kale hamiya naga haye ina 47 kaas aan kamid noqono markay doorasho dhacdo markaad ka bixisa 47 ki dreamski ay ama ay lahaayeen dumarka kale oo ma aragtay fiirsanayay dumarkii 47 ki ma jiro en waxa imaatay say sheegtay walaashay raxma prime minister ama president se deputy president yaa ok inay dumar la siiyay position kaas waxa imaatay prime minister iyo deputy prime minister
oo laga dooranay baarlamaanka aqalka National Assembly ga dumarka ka saarte ya macnaha dumarkee la dooranay markay ila rag meel uu ku batay ba prime minister iyo deputy prime minister ka raadinaysa marka qaylida ay dumarka sameeynaayaan horta waa taa waa 47ka la scrap gareeyay iyo positionyasha la qaybsan doono in dumar uu ku jiro mise uu ku jirin midda kale ay codsadeen waxa way markii maaragtay guud ahaan waxaa la isku qabtaa women youth iyo people living with disability now dumarka waxay codsanayaan annaga hana la dhaho men and women yaa nagula darin maaragtay qaybta dhalinyarada iyo maaragtay dhalinyaradana waa gaar dadka curyaamintana waa gaar minoritieskana waa gaar laakiin markay dumar imaato package kaas in nagala saaro oo nagula darin oo la dhaho men and women kadaad badu maasta sanad waxa soo garnay gabagooda barnaamijka waxaan jeclahay inaad noo soo xirto barnaamijka fariintaad u diri lahayd bulshada soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka meel walba ay joogaan iyo haday jiraan fariin qaas aad u diraysa dadka gaarisna inaad fursadaad ka faaiisato aad u gudbiso barnaamijka horta aad u mahadsantiin dadkana i daawanaya maanta jimco wanaagsan aynii leeyahay kolleytu macnaha election walbo dhaco dad baa lasoo doorta aniga fariintayda qaas ahaan dadkaad dooranaysiin dad cadaalad oo iniga ni macnaha ni damqani meesha nigala qabsado dowlad ahaan doorta dad oo ma aragta oo haya raaci ama saar qof kale uu tuntumanayo inuu qof dhex tunto inigana aad in ka fiirinaysiin ma aragta oo helpless aad tihiin ha dooranina ani taas unbaa taladayda.